diintu waxa ka hadlaysa ninki taako dhulkiisa ku darsado maalintii ay mal qiyaam inoo macnaa tadabada arlo loo saarnaayo 40 boos ninki leh 20 ka rabaa hooyir ninki 20 la 10 ka rabaa hooyir ninki 5 leh ninki 10 la 5 ka rabaa hooyir shirkaan shirkoor waa ka bedelan yahay ii ida ka ilaaliya leeyda magciisu waa ii ida ka ilaali إن قف استكذان إيسا أي جارتي وقف بمجارين لأيسن جرين أيان ما أنت أقول تلقلني دحي السجال ما أنت بحول هلك سوي مدي إن أول على هاد أي كجرب نقدان أو هلك سحبت أفك اللي يسكي جليو كلن كانوا يسوي مدين وحجرت كسر كيشة بيشا سدحي السجال إيه قوسيس كإسكال لول بلارن أو كويا لا أجر كحردة بنجلا إدقمة الديني لقبل كبنادر أيها كجها اللي باب أي شجين إن لجو هيا لول كودا waxay tilmaameen in boob kan ay ku hayaan xilibaano beeshooda ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waan diidnay dul boob sharci darro ah dulkeena in la boobo yeelimayno waxa ay ku qoraayeen boorar ku xardhana halkii kulanka uu ka socday wax garadka iyo xubna kamid ah qoysaska iska leh dulka ayaa sheegay in aan loo dul qaadan karin dul boobka ay sheegeen in ay ku hayaan mudanayaasha beeshooda ku matala golaha shacabka dul la dhacaayo dulkaas oo ku yaala maxay heeday meesha horal dhig jir bangalo dulkaas wuxuu ahaay dul xira ku agtaalo waxaan ku fidan dulki xirad wuxuu ahaan malina ilaa 600 boos amal waxaan gaaray 2900 oo boos ay dhaceen maanta waxaan cazuunay odayaasha dhaqanka ee beesha mursade waxaan u cazuunay in dacwadeena gaarsiyaan beesha guud ee mursade in gaarsiyaan waxaan rabnaa gogoshan waa isako isakadaas waxaan rabnaa inaan ku dacweyno odayaasha dhaqanka ee guud ee 39 odayaashaas oo aan doonayno inay noona cusumaan noona keenaan dadka nagu matala gobolka Banaadir matala ka soo qaad xildhibaanada laba waa eedaysan xildhibaanada aan eedaysnayn iyo odayaasha dhaqanka guud gogoshan gogosh ku xigta inaan noola keenaan rabna garteen in la qaado hadaan qaldana in qabtaan hadii aysan beesha mursad lahayn wax matalaadana waa inaan tashanaa oo 39 ay tashato gogoshaas ku tashado oo ay arkaan maxay ahayd wax matalaadisan hadii matalaad jirtana waxaan rabaa dadkan dacwoonaay iyo dadka wax dhacaayo oo masuuliyiinta in la qaado gartooda talka u qaado xil dhimaanada kale ee 39 waa inay yimaadeen shirkaan shirkoor waa ka bedelan yahay ii ida ka ilaaliya leeyda magciisu waa ii ida ka ilaali in qof istakadan eysa ay gaartay oo qof bima gaarin la eysan jirin ayaan maanta ugu talagalnay maanta halkaan waxaa maar dadka oo iska lahantida odayaalka dhaqanka oo jooga waxaan maartay maanta aan ku dhaqan maarta inaan dhaqan gelin rabnaa wasiirka ugu horeeya xildhibaanyada saddexdaasna waa gadaashida ka muuqata ma ahana inta kale waxaan rabnaa in ay arrintan ay soo faragelshaan ay arkaan yimaadiin shirar ka soo qayb galaan cabashada dadka ay dhageystaan waxa oo maarta meesha ka jira ay ogaadaan saddexdaas nin oo ayaga laga eed seeganayo dhibanayaalka loo yahay ma ahana inta kale wasiirku ka mid yahay lixda kale xildhibaan oo dayax ugu horeeyo waxaan leenahay marka soo arka dadkan cabashadiisa dhibaatada ka jirta meeshan feer quubada bangila taalla in ay maarta maanta ayaan inaan ogeysiino rabnaa anagu maanta waxaan joognaa ninka la yidhaahdo dhimashaan joognaa wax hadda nagu soo baxana ma arkin saacan laga bilaabo ninka la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan ninka la yidhaahdo 39 ayuu gartaan damooto dhamankaas hadday aan ku gardaranahana ayuu aragto haddii ay ninka laynaga gardaran yihiin aan la arkaan annagu meelan aadna ma naqaan meesha aan ku dhalanay oo ninkale ku dhaqanay oo weli aan fadhinna waa meesha nagula haystaa 40 boos ninki leh 20 ka rabaa hooyir ninki 20 la 10 ka rabaa hooyir ninki 5 leh ninki 10 la 5 ka rabaa hooyir diintuna waxay leedahay taako taakay sheegtay intuu dhulkaas u wadaa waxaan meeshaas ka hadlayaa aan hadalkayga aan macnaha ku soo gabagabeynayaa in alla ay ka cabsadaan dadka rabaan inay dhulka masaakiinta booban dadkan cabashadooda maanta waxay gaarsiinayaan 39 wax garadkeeda xildhibaanada nadiifka ahoon gacmahooda uuska lahayn wasiirka cadaaladda oo ka soo jeeda beeshan ma aqaana wax badan wasiirku cadaalad qaybta cadaaladda asaa u qaabishiisan Soomaaliya dalada Soomaaliya lagu dhaqaana qoyskaada inaad ku dhaqdana waa la rabaa kumana soo bixin ilaa hadda dowladan ku soo bixin maanta wixii ka dambeeya
waxaan u maleynaa tabashadu inay ku agtahay balaan beesha ku quusanno iyo xildhibaanada inta nadiifka ahoo aan ma aragtahay hadda hawshan ku howlanay waxaa meeshan ka muuqda nin odayo asiga laftiisu aan xoogaa qabiilka darajo ku lahaa jiray waa ka muuqda howlahan in lagu qalday inuu u bareeray asiga laftiisaa kala cadday doon haddii la yidhaah marka in la isku metelo dhac iyo boob ma ahan metelaad ma ah qof qof lagu qasbi karaahu ma jirto annaga cabasha waa naga dhammaatay maanta quusaan joognaa yaan wax idiin dhinaanaan joognaa waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada 39 inteeda maaragtahay nadiifka ahan boorkan ka muuqan inay hawshan fiiriyaan maanta barnaamijkan barnaamijyadii hore oo dhan waa ka duwan yahay barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay halkan waxaa ka soo qayb galay 39 dadkii yaqaanaa yaqaano marka insha allahu tacaala waxaan halkan ay sidii hore u sheegeen dadkii iigu horreeyey oo ehelka ah oo weliba 39 ah in xildhibaanada kale ee 6 ah ee aan ku jirin 2 xildhibaan inay hawshan soo farageliyaan google qabtaan si ay dadkan oo xildhibaanada ah ee dhulkan boobka u socda ay noo dhexdhexaadiyaan waa taas 39 baaq ay u direen xildhibaanada kale oo google la qaban doono insha allah haddii taas ay dhici weyso oo ay dhexdhexaadintaas ay dhici weyso haddii 39 maanta wuxuu halkaa isugu yimiday inuu walaalahood ay ku garab noqdaan oo halkaas xabad afka la iska geliyo marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaa in 39 baaqa ay direen ay maqli doonaan xildhibaanada kale ee 6 ah 2 xildhibaanna ay intay google noogu yeeraan ayna dhexdhexaadin doonaan dadka goobta bangala iska lahaayaan nahay waxaan cabasho u nahay horta ilaahay ayaa marka hore cabasho u nahay kadibna inta islaam ahoo wax gasha oo ma taqaanaa dhiig dinqada ku jiro aan cabasho u nahay kadibna 39 cidda murasadaha aan cabasho u nahay waxaan rabnaa 3 inoo gadaashayda ku sawiran in nagala qabto dhac bareer ahay noogu yimideen 3 kolba waa taqaanin magacooda mid waxaa la dhahaa maxamed abuukar jacfar midna waxaa la dhahaa cabdi axmed dhixilow dhegdheer midna waxaa la dhahaa cabdulqaadir sheekh xuseen bacadow oo loo yaqaan wabeen 3 nina anuka aan ka joogi lahna caradi meeshaan abka abka dhaxnay ay inta dhexda ka soo istaageen oo naqshad saarteen oo nimankan jeebka uga buuxsheen ay yidhaahaan waxay noo soo gada waxa hayeen sharciyada noogu soo gada dhulka haddana waxay taagantaa dhulka qasabaan ba ku dhisaynaaba dhulka dadaan ka gadanay qasabaan ku dhisaynaa askaran keensaynaa waa dhisaynaa dhulka marka waxaan rabaa inta islaama oo dhiig dinqada ku jiro nimankan inay naga soo gaaraan qaas ahaan nimanka xildhibaanada marusaday oo ayaga la mid ah oon ayagaan ahayn inta kaloo inta wasiir ah intii xildhibaan ah oo marusada ku jiro inay nimankan naga soo gaaraan cabashaan nahay nimankaana cabash ka nahay nimankan ha nagala qabto qoysaskan ayaa in muddo ah cabashadooda ka jeedinayay warbaahinta iyaga oo cabasho ka ah dhulboob ay ku hayaan sida ay sheegeen xildhibaano ku matala golaha shacabka Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada